السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا يال ملك استو جوكتان وانا دي سلامي وولالكي سوماليات وريا سومالي محمد بارود حسين كان ميدا ولا لها هولن جروب كودو كجيرو او هولن حسينين تا ولا لا يال وحان ما انت اللي تشوفنا هو يال سوماليات ويال اه ولو مقا عابو ابشر محمد علمي وجوكت حريقة حوتيقة داب او بغل سنجيرا oo aan isbuucii hore baraha bulshada soo dhignay ee gruupka ee muxsiniinta holana ay runtii ka soo jawaabeen waxaan marka maanta lacag maamada ku wareejineynaa lacag $400 oo ay soo dhiibeen muxsiniinta holan ee oo wakiilkii walaalkeen xasan shaah xasan oo uu soo wakiishanay maxamed baaruud xuseen lacagtan marka maamada ku wareejineynaa xeel jooga mid kamid ehelka maamada oo gruupka ay noo xaqiijin doona lacagta lacagta marka $400 waxa uu dhigantaa 4,000 oo lacagta Kenya 4,000 waxaan ku wareejinaynaa marka hooyo abshiro hooyadii Soomaaliyeed hooyo lacagtan gudoon insha Allah una ducee dadka muslimiinta insha Allah muslimka yahay ruujeeyo okay maxamed haaji lacagtan gudoon bismillaahir rahmaanir rahiim walaalihi lacagtan soo dhiibeen muslimiinta holan $400 waa kiwaanu la soo gaartay maama abshiro maxamed cilmi baan ku wareejinaynaa ilaahay ka baryana miisaankiina xasanaadkiina ilaahay uu ku qabo aakhira meesha aad ka soo bixiseen wax baraka leh alle idigu bedelo qabrigan ilaahay idigu waasixi aftiin alle idiga dhigo waxaan ilaahay ka baryana intii ka danqatay iyo inta soo maamahanayso iyo inta maaragtay u soo adeegaysaba in ajir iyo xasanaad ilaahay ka siiyo saasaan ilaahay idinkiisan idigu ducaynaynaa lacagtaasna 400 ina wayna soo gaartay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وعليه أنا يقول السماء. هاو ملا ملا زمان سوى شو يقول.